laftinaga maxay naga aamiin talaay Muuse sidee aad garatay adigu si fudud in aad u tiraado waanu saaxay niman gaala la keenay oo waliba aamiin la leeyahay anigu ma garanayo gaal ducaynaya ducadiisa waxaan leenahay madaxweynaha Muuse wuxuu gogol xaar fiican u sameeyay wuxuu gogol xaaray in habashadu kacbada qabsato inay habashadu kacbada ay qabsato ay xaramka burburiyaan oo dhagax dhagax u qaadaan sidii rasuulka sallallahu calayhi wasallam tilmaamay ayaa madaxweyne Muuse sahlay oo u gagal xaaray waana taariikh madowi waa taariikh madowi waa aakhiru al-umri waa nin da'a aqooni uma dhigno waa waaye arag waxaan leenahay ilaahay u toobadkeen dadka caqligooda ha fudaysanin dadka dad garaad la ku jira dad aqoon la ku jira dad wax garada ku jira waa istighfaaf dadka caqligooda ha fudaysanin garaadkooda ha fudaysanin dadnimadooda ha fudaysanin ha moodin dalka iyo dadkaba inaad adigu leedahay dadka ilaahay baa leh dalka ilaahay baa dalka dhigay kun iyo dhowr boqol oo sano ayaa dhiiggoodii ummadda muslimiinta uu ku baaba'ay sideed u garatay adigu si fudud inaad u tidhaahdo waanu saxeexay man anta adigu kuma tahay shaqsi baa tahay ummadda ka mid a ma yeeli kartidii ummadduna way diiday caqlina ma ogolaanaya taa diinna ogolaan mayso bal ciddaa maamu hogaaminaysa iga sheekeeya marka ay xabashadu yimaadaan saldhig marka ay badda ka samaystaan cidda awood u leh ee kaantaroolaysa ee xuduudda la sheegay ku ilaalinaysay waa ayo iminkaa badda la boobaya iminkaa khayraadkii la guranaya laakiin dadka guranaya waa tuugo way og yihiin inay tuugaysanayaan way og yihiin dalkooda inayna ahayn laakiin markuu nin isbidayaba in la siiyeyba meeshaba in la siiyey markuu meesha qabsado waxa weeyaan caalamulislaamiya oo dhan bay tahdiid ku tahay waxaan leenahay madaxweynaha war taariikh xumaha ku dhimanin taariikh xumaha ku dhimanin ilaahay ummadda kaga cabsa ilaahay khaaliqaya ku abuuray ummadda kaga baq war ummadduna waa inay waxay leedahay iyo waxa madaxweyne ka talin kara waa inay gartaan waxaan leeyahay nimanka mas-uuliyiinta ayaa la doortay ee baarlamaanka fadhiya iyo kuwa odayaasha majlisa shuyuukh ummadda idinkaa masiirkeedii gacanta ku haya taariikh baa qormaysa taariikh madow ha qorina ubadkeenna iyo kuwa dambe iyo kuwa soo socda taariikh madow ha uga tegina waxaad moodaysaa inaan reer hebel dartii inaan diintaba uga baxayno war diinteenni iyo dadnimadeenni iyo damiirkeenni ma waxaan ku lumaynaa reer hebel inaan u cadhoonayno war aaway taariikhdeennii soo jireenka aha aaway niman gaala ah la keenay oo weliba aamiin la leeyahay anigu ma garanayo gaal ducaynaya ducadiisa sharci ahaan masaladu masale sharciya masale sharciya gaal saliib wata waay soomaalidu tiri yani waxa weeyaan war wax kasta waad arki ilaan intaad nooshahay wax kasta waad arki gaal saliib wata oo ducaynaya oo aamiin la leeyahay oo dad muslimiin iyo hareere joogaan oo laftinaga maxay naga aamiinta laayo war maan ilaahay laga baqaynin war gaal aamiin la yidhaahda aamiin gaalkan ducaynaya muxuu ku ducaynayaa horta waaba gaale waxaana u baryaya waayo dee sanam iyo waxaana ilaahay inbuu baryaya nabiyullaahi ciise uu baryaya haduu doono ama sanam kaluu baryaya markaas baad leedahay aamiin aamiin